Bismillahirrahmanirrahim. Saaxiibayaal ku soo dhawaada warbixin aanu idinka diyaarin doono safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tagay dalkaasi Israa'iil kaasi oo qaadan doona muddo 5 maalmood ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka degay garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Isaac Herzog. waxaana madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ay wada qaadan doonaan kulan kuwaas oo ka wada hadli doona arrimo la xiriira iskaashiga labada dhinac Somaliland iyo Israa'iil. waxaana kulankaasi laga wada hadli doonaa arrimo ay kamid yihiin difaaca, tiknoolajiyada iyo beeraha iyo biyaha. madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa wada qaadan doona qadar sharafeed. inta kulankaasi socdo waxay si wada jira ula hadli doonaan warbaahinta caalamka. madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddada uu ku joogo booqashada uu ku joogo dalkaasi Israa'iil wuxuu furi doonaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan doonto magaalada Qudus. sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi Israa'iil iyo waliba taliyaha ciidamada dalkaasi Israa'iil. inta uu madaxweynuhu safarkaasi ku jiro sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa ganacsato gaadhaysa ilaa 200 oo ganacsada ah kuwaas oo kala hadli doono sidii ay u maalgashan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dihin oo leh kheyraad dabiici ah. inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay dalkaasi Israa'iil wuxuu booqan doonaa xarunta lagu kaydiyo xasuuqii naasiga u geystay dadka Yuhuudda waxaana halkaasi dhigi doonaa ubax. sidoo kale wuxuu booqan doonaa qabriga wariyihii iyo qoraagii dalkaasi reer Israa'iil. isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu ku sugan yahay halkaasi si weyn ay dunidu indhaha ugu hayso waxaana arrimaha ka soo bixi doona la filayaa inuu noqdo inay Somaliland hesho iskaashi dhanka difaaca iyo waliba arrimo la xiriira tiknoolajiyada.